tolkiina waa isku dilay waligii la dooramayo waligii la dooramayo أنا حلوانا waxaan siin lahaa codkayga Saciid Cabdullaahi Dani Assalaamu calaykum asxaabtada meel badan naga daawanaysa YouTube subscribe noo dhaha like ta ilaawina share ta wax kasta waa xaqiina maanta waxaan doonaynaa su'aal aan wadiino bulshada gaalkayo Saciid Cabdullaahi Dani iyo farmaajada xildhibaana keebad codkaaga siin lahayd mise keebad taageer lahayd bulshada iyo waxay dhahaan aragtidooda dhiinaadii macallina اقرقني سننتذا دولة قصل وناقاقا قرقرنا انت جوقاقا طريقها بكبروح ذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا سؤال قدير متى سؤال ديار بانوا أوكي أير أروح حلبان Saciid Cabdullaahi Dani farmaajo ka codkaaga siin lahayd أير لبادنا isku mid maaha ninna waxbuu qabta ninna waxbuu liqa ninkaan wadankan Puntland la yiraahdo walaalaha waa isku dira ninkaan Dani la yiraahdo dhaqaalihiisina isaga urusay isaga amaraad baa qaybsaday tolkiina waa isku dilay waligii la dooramayo waligii la dooramayo السلام عليكم عليكم السلام ولا سؤال قدير متى diyaar baan weydiin karaa ولا أروح حلبان farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Dani keebad codkaaga siin lahayd أنا حلوانا waxaan siin lahaa codkayga Saciid Cabdullaahi Dani maxaad ku dooratay waxaan ku doortay waa madaxweyne Puntland iyo deegaanka wax badan ka soo qabtay Soomaaliland wax tari kara oo waxa weeye hal abuur iyo way aragnimo iyo karti iyo aragtiba leh marka waxaan Soomaaligu baaqayaa inay doortaan Saciid Cabdullaahi Dani codkoodana siiyaan meel kasta joogaan عليكم السلام ورحمة ولا أروح حلبان لعلا عضمها يا farmaajo iyo baaki Saciid Cabdullaahi Dani ka codkaaga siin lahayd وهدانا هين كوربا حد ما هم بعد يقول ما قررت hadda ma tahay بابا هاي ma tahay keebad siin lahayd دنيا فرماج فرماج هاي قوانية بالكن علوش وين مقالي ولا أبار بنقدر يعني وشغلان ما نقول عادي كي أبار كاغر جاي ودني شيد باتي بهذا بالكان شيد بناني وحنا شغلنا قرر من أبدو روش شيء شغلنا نص ما دهن ترى مدو قدامنا هنيو نيكاس حل بنقول أنا ده حقوق يدا نص حقوق هذا مقام يا مركان مقامته كل أنا قدام ليرنا اللي بنتي يدا مقامته قال لكم مقامته أنا ده شيء نيكاس هاي استنيو شكله مرق كله قرنس أنا الكسيني اللي بنتي وحياك السلام عليكم وعليكم السلام ولا سؤال قدير أنت ولا الديار بودوه ولا أروح حلبان farmaajo iyo Dani ka codkaaga siin lahayd farmaajo iyo Dani wala horta waxa la mid naftiisa daryeelaa mid kale u doodan farmaajo horta waa aabihii Soomaaliyeed waa taageersanahay Saciid Dani Puntland saddex xaafadooda buu dayacay oo shilinkii lumiyay Soomaaliya inuu ku darsado marka waxa leenahay ilaahay ninka naga nabad celiyo farmaajo taageersanahay walaal farmaajo wadataa farmaajo anu wata madbiga saaran yahay uma hasantaa walaal assalaamu calaykum عليكم السلام su'aal diyaar ma tahay Saciid Cabdullaahi Dani iyo farmaajada xildhibaan ka codkaaga siin lahayd waxaan siin lahaa farmaajo maxaa ku siin sax ku dooratay waxaan ku taageeray dalka iyo dadkaba wuxuu u qabtay waa la yaqaan qabadkiisa ayaa muuqda qofkii waxa qabadkiisu muuqdana waa la arkay Danina waa madaxweynaha khayr Allah siiyo waxaan kaloo kuu sheegayaa farmaajo dalka oxygen buu keenay hydrogen oxygen oo dadka badbaadinaysa bulshadii dhammaadkeed dalkana wuxuu u qabtay waa loogayaa mid hadda maanta meeshaan ka qarsan ma shacabkii Soomaaliyeed waa u duceynaa oo soo noqonaya martaba insha Allah soo noqon doona عليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal adoo xildhibaan farmaajo iyo Dani ka codkaaga siin lahayd walaal haddii aan arintaas macnaha aad weydiisan kaaga jawaabo farmaajo iyo ninka la yiraahdo Dani wax la isaga dhigi karo ama ma garanaysa isku meteli karo ma aha aniga macnaha raay ahaanteeda waxaan qabaa in waxa weeye farmaajo uu yahay aabaha ummadda Soomaaliyeed in macnaha mar labaad iyo mar saddexaad lagu celiyo doorashadana uu istaahilo baan anigu macnaha raay ahaanteeda qabaa midda labaad waxaan kale oo halkan macnaha warbixin uga jeedinayaa waan kaga faa'iideysanayaa baarlamaanka cusub oo hadda waxa weeye la doortay haddii ay ummadda Soomaaliyeed qulubtooda iyo maskaxdooda ay rabaan inay fayoobaato xilka lagu soo celiyo farmaajo leeyahay ma santa wala assalaamu calaykum baa وعليكم السلام baa su'aal diyaar ma tahay ها بايو adoo xildhibaan farmaajo iyo Dani ka codkaaga siin lahayd باي فرماجة siin lahaa codkayga farmaajo siin lahayd farmaajo maxaa ku siimsan maxaad ku dooratay baa ama farmaajo carada dhan dawladii si fiican buu u xaliyaa cadaalad weeye farmaajo farmaajo aragtam farmaajo wadataa farmaajo dooran lahaa aniga
adoo khaa farmaajo waa adiga ma santa baa macaan tala calaykum waalaikum salaam wala su'aaluhu diyaar ma tahay wala adoo xildhibaan Saciid Cabdullaahi Dani iyo farmaajo ka codka siin lahayd anu waxa siin lahaa farmaajo siin lahaa farmaajo Dani wuxuu dayacay gobolka mudug buu aad u dayacay wuxuu ku dayacay xagga ammaanka gobolka mudug waa fiican yahay laakiin waxa uu la rabay dad masaakiin ah jira oo koobsha aan qabsan karin oo magaalada ku dhibaataysan marka waxa leenahay farmaajo dalka lacagaha soo sameeyo isaga taageersana isaga soo noqonaya farmaajo wata markaa farmaajo wata ma santa wala